madaxdii dalka soo martay maxaad is leedahay waad kaga duwanaan doontaa, muxuu sii yahay qorshahaada siyaasadeed aad is leedahay dalka ku hogaami doontaa? Salaam adiga iyo bahda saxaafadda iyo soomaalida inteeda kale ku socota. Ugu horeyn kadib waxaan is leeyahay soomaaliya haddii ilaahay subxaanahu watacaala doorashooyinka soo socdo si nabadan ilaahay u meel mariyo, annaguna aan ku soo baxno waxyaaba badan aan kaga gadisnaanayna. Waxnaabana waa wax xilliga uu bedelay oo soomaalidii 1960-kii iyo tii 2017-kii way kala gedisan yihiin, duruufaha horyaalna way kala gedisan yihiin, maxaan kula fursadaha muuqdana way kala gedisan yihiin, dadka waxa ay xiiseynayaan amba ay dhibsanayaanna way kala gedisan tahay. Wax xilligaa lagu kala gedisan yahay, waxna waxaa lagu kala gedisan yahay qofka shaqsiga ahaa kala gedisan. Aniga waxaan aaminsanahay 2021-ka xilligaas inay tahay afkaarta iyo aragtiyada aan qabo xilligooda in la gaaray, aniga waqtigeega in la gaaray, aniguna aan usoo diyaar garoobay. Waxaan ugu soo diyaar garoobay daraasad aqooneed, aan ugu soo diyaar garoobay oo 1940-kii sano ugu dambeysa akhri siyaasadeed iyo sharci iyo nolol oo ku dhex jira dadka Soomaalida ayaan qabaa. Intaas waxaa kasii gadisan kama tallaabin albaabka madaxtooyada Soomaaliya isagoo gudaha galay, waayo aragnimada aan u leeyahay madaxtooyada iyo xayndaabkeeda iyo xaaladaha ka jira qof sideeda oo kale u eg, ma aanu gelin madaxtooyada Soomaaliya diblomaasiyadda iyo warfaafinta iyo sharci dejinta iyo qof kasoo wada shaqeeyay muddada, ma aanu weli gudaha uguma aanu tilaabin. Wax badan ayaan xiriirada dibadda ka shaqeeyay, wax badan ayaan gudaha iyo horumarinta ka shaqeeyay, wax badan ayaan baarlamaan ka shaqeeyay. Dadka Soomaalida waa u sheegay sharciga dhaxal dhowr la yiraahdo oo heshiisyadii hore heshiisya ka inay ka daba yimaadeen biyaha iyo bariga la xiriir, aniga ayaa handis ahaan u geeyay, magacaygu ku qoran yahay. Marka waxaan is leeyahay fursadda Ilaahay ku siiyey oo maanta iyo maalinka doorashada intii ka horreysa uu ku siiyey madax Soomaaliyeed oo horey u heshay ma aanay jirin, muddada aan ku dhex jirayna madax iyadoo u heshay madaxweynenimo doonatay ma aanay jirin. Waa tahay mudane Daahir Geelle, waxaan la soconaa Soomaaliya ma ahan dal qani ah, waa dal faqri ah. Marka loo fiiriyo maanta xaaladu taagan yahay, weli caqabado badan haysto, al-shabaab dhinac bay ka haystaan, qabaa'ilada dhinac bay kaga degan yihiin. Kaliya khibrad aad leedahay mal dhihi karaa wax weyn kuma soo kordhin karta Soomaaliya ee waxay u baahan tahay dhaqaale xoogan iyo maaragtay in la abuuro kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maxaa is leedahay dhankaas waa kaga suurageli karaan? Waxaa la is waafaqsan yahay sideedaba faqrigu waa tala xumo, ma ahan khayraad la'aan, ma ahan Soomaaliya wadamada adduunka uu khayraadka badan ay ka mid tahay. Waxa meesha dhigay oo dhibaatada keenay waa waxa la yiraahdo talaxumada la yiraahdo, wadanka hodanka iyo wadanka kale waxa ay kula gedisan yihiin shaqeeyaha waxa uu helo. Markay qofkii shaqeeyay ay u badan tahay inuu ka faa'iideyna waa dal hodan ah amba horkac u gaara, haddii sida kale ay tahayna waa hoos u dhaca ku yimaada. Marka musuqa haddii laga joojiyo ummadda Soomaaliyeed maalin bay ku hodmaysaa amba maalin taajiray noqonaysaa malihi. Laakiin waddadii barwaaqada iyo horsocodka iyo ka gungaarida dhibaatooyinkaysa ay cagta saari kartaa. Musuq maasuq aan kala diraynaa oon hadal ahayn sida hadda jirto oo habeenba hoos loo sii dhaco, laakiin musuq maasuq la dagaalankiisa dalka dhaqaalihiisa iyo isla socodkiisa iyo wada shaqayntiisa maalinba maalin ka dambeysa oo kor usii kaca ayaan ka shaqeeyaa. Waa tahay Daargeele, musuq maasuqa marka la fiiriyo hadda dowladda hadda jirto in badan ay sheegtay sida muuqatana way la dagaalantay oo caqabado badan oo ma aragta ku yimidaa jira xitaa dadkii shaqaalaha ahaa ee mushaarka iska qaadan jiray ayagana shaqada soo gelin, taas miyayna ku filnayn la dagaalanka musuq maasuqa? Musuq maasuqa termometer uu leeyahay 180 dowladood iyo hay-adood ayaa sanadkii laga soo saaraa warbixin dhammaystiran. Eex laguma saleeyo ee ogaalaa lagu saleeya Ameerikaanka iyo Chinese-ka iyo Raashka iyo wadamada adduunka ugu hormar looguma kormariyo. Finland iyo Denmark iyo New Zealand iyo wadamo saasa oo wadamo maaragtay dunida ka jira laakiin wadamadaas aan ku itaalahayn ayaa markaas ugu sarreeya. 180 dowladood inaan ugu hoos marno isla markaana musuq maasuqi waa la dirnay aan idhaahdo duniduna naga gadan mayso, ogaalaydeyna iyo aqoonyahankeenuna naga gadan maayaan. Dowladda tani sanad ma aanay jirin musuq maasuqa liiskiisa ilaa hoos ay usii socotay, 2007 ay ugu timid, maantana 180 ay maraysaa oo 3 sano u xiran. 9 buund ay ku dhacday sanawaadkii tagay, 10 ay ku dhici jirtay. Marka musuq maasuq waa lala diray iyo meesha aan ka joognaa isma qabato, mana la isqabato. Waa tahay Daargeel, ahayl maamin Soomaaliya waxay ka mid tahay Afrika, waana dal faqri ah oo muddo dheer dagaal ku soo jiray, ma sahlana in musuqmaasuqa hal maalin lala dagaalamo. Miyaysan ku filnayn dowladda intay qabato maanta? Dowladda intay qabato kuma filno, mana u dhowo. Soomaaliya maalinka Ilaahay abuuray ee dunida korkeeda timid ama maalinka ay dowladda noqotay waa maalinka ay ugu liidato xagga musuqmaasuqa. Warka Daahir Maxamuud Geel lama ahan warbixinta caalamiga hasaasleh, waa maalinka aada ugu musuqa badnaydeen
oo waa dhici jirteen 3 sano ugu dambeeyay dawladda 180aadan ahayn awl waa ka koreen jirnay dawladda 180aadan ka sii dhacnay dawlad 180aad ma jirto laakiin waxa jira 180ka ayaa marna 10 lagu dhacaa marna 9 lagu dhacaa 9 lagu dhacaa waxaan rajaynayaa inaan 3 iyo 4 ku dhicin oo dawladdu ay isgaarto hadda korna hore u yimid hadii aan dib ku xusuusiyo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud monitoring group-ka waxay soo saari jireen warbixino isdaba joog ah oo la xiriira musuqmaasuqa hadda sidii hore ma ahan warbixino la soo saaro aad ayuu yar yihiin soo lama dhigi karo marka isbeddel ay yimid sanadihii hore ee madaxweynihii hore uu joogay dalka ee madaxda maanta joogta dhanka musuqmaasuqa waa la qabtay soo lama dhigi karo fasaadka amba musuqmaasuqa amba maaragtay maamul xumada adduunka uga mas-uul ah ayaa jirto liis bay leedahay dawladna lagama sii daayo midda maraykankaba allah ka dhiga warbixinadii ay soo saareen 3 sano ugu dambeysa Soomaaliya idinka ugu liidatiin bayna yiraahdeen waana hay-ad adduunka isla aqbalsan yahay qiimeynteeda waxaan jeclaan lahaa dawladda haddii ay qabto inay wax qabatay in qiimeyntaasi ay isku daydo inay meesha ay ka joogto ilaa qarankii Soomaaliya iyagu matalayaan baa jooga qaac amba waxaan ku idhaahdaa salka amba waxaan ku idhaahdaa meesha ugu hooseysa ka qorannahay mana joog jir meesha ugu hooseyso dowladda maxamed madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo musuqmaasuqa meesha ugu hoose tihiin in la yiraahdo iyada sabab u ah tii xasan sheekh saab uma aanayhen meel liidatan ka qornayn tii xasan sheekh markii la yiraahdo laakiin meeshii ugu liidatay baan ku qorannahay waa qabanay iyo hoosan u sii dhacnay isma qabato